hawsha halkan ka socota waxay kulmisay dad badan oo danyar ah, kuwaasi oo ku hawlan raadinta quutulyoomka qoysaskooda. Warbixintan waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa sheeko ku saabsan gabar 9 jir ah oo ka mid a dadka duudkooda ku xamaalay jayga laga qodo halkan. Xilli hore oo aroortii ah ayay u kala ahaan booziye iyo hooyadeed kaawooyin ka wada jir si maalintaasi ay u soo shaqeeyaan quutulyoomka reerka. Shaqadu waa mid adag marka loo eego qodista kaawooyinka, dhagxaanta iyo jayga laga dhiso guryaha. Waa hawl adag bilowga nolosha maalintii in aad timaado goob kaawo laga qodo adiga oo aanan haysanin agab kaa saacidaya, keliya waxaad ku tashanaysa ay tahay gacmahaaga. Booziye Xasan Maxamuud waa 9 jir oo fursad u helin inay hesho fursadaha nololeed oo ay haystaan asaageeda. Dhabarkeeda ayay ku xamaashaa jawaano iyo weliba caagado laga buuxiyey jayga maalintii oo dhan, subaxa hore ilaa laga gaaro casirgaabadka. Awliye Ibraahim, hooyada dhashay Booziye oo ka mid ahaa dadkii ka soo barakacay abaartii 2011 gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ka sheekeynaysa shaqada adag oo maalintii ay qabtaan iyada iyo gabadheeda. Gabarteydii saakii hadda ana soo qaaday ila soo qaaday. Hadda aniga dhulkaas oo gal iyadana saas u daldalay. Awadii uu facan basay hayso. Oo feerihii ay ibra. Oo hamaala ku jirta. Gabarteyd horta Allaah ay dhuure waa ii dadaasha. Oo anin dadaalkeedu waxa ka jiraay waa barashada. Markii wax ii barat ya anigana wax ii taray. Hadda naako unuganta ka shaqay waa ma baraha. Ya dhibaatadaasna haayta ku hootay aan Turkiga walna si jiray Turkiga waa nagu goosay dhulkan hooy daraadiisa u dhimi hoyna maayna kun uu niga ka hayna maanta ma jiro waxaana maargi 6 bilood 7 bilood gad ma jaay illa waqtigaasay awada waxa heer awdan bor gif awada hibra waxa ay gurhoon tahay kaali intaas ayaa leh hakala qaybsana ay ku joogna dhul uu niga maanta kaas u leenahay oo digna ma jiro wahootigina waana lagu wada dhisaday maalgannaba meera laga kadwo gurigan awad haddii masdigir ee hela gurigan ma helaa. Inkastoo hooyada dhashay Booziye ay dareensan tahay saameynta gabadheeda ay ku yeelanayso culayska faraha badan oo ay ku qaadayso dhabarkeeda, haddana ma jirto meel ay kaga waabato oo nolosha qoyska ayaa ku tiirsan shilimaadka ay ka hesho iibinta jayga oo maalmaha qaar ka laabata iyada oo faramaran. Oo badinba ma helo anti hero yar anti badan waxa kale uniga haysana ma jiro. Haddaa dhimi haysana dhulkaada ka dhimihi, haddaa noole haysana dhulkaada ka noolehi. Soomaalida ka dhex jirtay koley duur ma lagugu tuurayo waa lagu duuga udaqaado dhulkaada lagu jooga taasa jirta. Aabahooda gacanga ka jabay uuraangin wa gacan mala ma shaqeey aniga leeyahay. Booziye waxa ay ku jirtaa da'dii ay ku aadi lahayd iskuulka si ay wax u barato, laakiin danta iyo daruufaha ku hareereysan qoyskeeda ayaanan u saamixin taasi oo ku qasabtay in ay qayb ka noqoto raadinta nolol maalmeedka qoyska. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.